kanaalka Suez wuxuu fidsan yahay 120 mayl wuxuuna ku yaalaa dekedda Port Said. kanaalku wuxuu kala soocayaa inta badan Masar iyo jasiiradda Sinai. Dhismaha kanaalku wuxuu qaatay muddo ku siman 10 sannadood waxaana si rasmi ah loo furay Noofambar 17keedii 1869 waxaana maamulkiisa gacanta loo geliyay hay'ad la odhan jiray Suez Canal Authority waxaana isticmaalkiisa loogu talagalay inuu u furnaado maraakiibta adduunka oo dhan. ujeedooyinka loo sameeyeyna waxaa lagu sheegay ujeedooyin ganacsi amaba mid dagaal in looga faa'iidaysto. haddaba fikradda in la sameeyo kanaal weyn oo u dhexeeya marinbiyoodada waxaa markii ugu horreysay laga wada hadlay 1830 waxaana arrinkaasi isla soo qaaday aqoonyahan Faransiis ah iyo injineer la odhan jiray Belafont oo xilligaasi ku takhasusay arrimaha Masar. Belafont wuxuu baaritaankiisa ku sameeyey deegaanka kanaal Suez wuxuuna xaqiiqsaday in laga samayn karo kanaal aan quful lahayn si fududna loo dhisi karo. taariikhdu markay ahayd 1850 waxaa fursadan arkay Masar iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxaanay hawshaasi ogolaansho u siiyeen diblomaasi Faransiis ah. isna wuxuu keenay shirkaddii dhisi lahayd kanaalkaasi Suez waxaana shirkaddaas aakhirkii loo bixiyey shirkadda kanaal Suez waxaana la siiyey heshiis 9 sannadood ah oo lagu maaraynayo marinbiyoodka iyo agagaaraha ku wareegsan. waxaa loo saaray guddi ka koobnaa 13 khabiir. warbixintii ugu dambeysay ee guddiga waxaa la soo dhammaystiray 1856 2 sannadood kadibna waxaa si rasmi ah loo aasaasay shirkadda kanaal Suez. dhismuhu wuxuu ka bilaabmay meesha ugu fog waqooyiga Port Said ee kanaalka horaantii 1859. shaqada qodista waxay qaadatay 10 sannadood qiyaastiina 1 milyan iyo bar qof ayaa ka shaqeeyay mashruucaasi. nasiib darrase waxaa jiray diidmooyin ka imanayay in badan oo ka mid ah maalgashadayaashii Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka ee kanaalka waxayna farta ku godayeen qaar badan oo ka mid ah waxay ahaayeen xoogsato addoon ah. waxaana la rumaysan yahay in 10,000 ay u dhinteen cudurkii daacuunka ahaa amaba xaalado kale siba inta ay ka shaqaynayeen kanaal Suez. sidoo kale jahwareerkii iyo qalalaasihii siyaasadeed ee gobolka ka taagnaa xilligaasi ayaa saamayn taban ku yeeshay dhismaha kanaalka. Masar waxaa xilligaasi xukumayay Ingiriiska iyo Faransiiska waxaana jiray jabhado dhowr ah oo ka soo horjeeday xukunkii gumaysiga. tani oo ay weheliso xadidaadda tiknoolajiyadda dhismaha ee xilligaas waxay sababtay wadarta kharashyada dhismaha kanaalka Suez inay gaadho lacagtiisu 100 milyan in ka badan oo laba jibaaran. Ismaaciil Baasha wuxuu si rasmi ah u furay kanaalka Suez bishii Noofambar 17keedii 1869. markabkii ugu horreeyay ee maray kanaalka wuxuu ahaa markab ka tirsan boqortooyada Faransiiska waxaana daba socday maraakiibta badda ee Ingiriiska oo dhab ahaantii ahaa kuwii ugu horreeyay ee soo gala marinbiyoodka. ka hor furitaankii xafladdaasi habeenkii ka horreeyay waxaa kanaalka maray Captain George, inkastoo markii dambe ficilkaasi ay canaano uga timid. markabkii SSDO ayaa ahaa markabkii ugu horreeyay ee mara kanaalka Suez oo ka imanaya koonfurta una socda waqooyiga.
waxaa iyaguna nasiib u yeeshay inay kanaalka adeegsadaan maraakiibtii uumiga ku shaqaynaysay maadaama ay ku adkaatay maraakiibtii shiraaqa isticmaali jirtay. inkastoo taraafikadu ka yaraayeen sidii la filayey muddadii kanaalku socday, 2 sano ee ugu horraysay marinbiyoodku wuxuu saamayn ballaadhan ku yeeshay ganacsiga adduunka, wuxuuna door muhiima ka qaatay gumaysigii Afrika ay ku sameeyeen quwadaha reer Yurub. hase haatee mulkiilayaashii Suweys waxay la kulmeen dhibaatooyin dhaqaale, iyo Ismaaciil Baasha iyo kuwo kale ayaa lagu qasbay inay iibiyaan saamiyadoodii kana iibiyaan Great Britain 1875. Faransiisku si kastaba ha noqotee wuxuu weli haystay saamiga ugu badan ee kanaalka. Sanadkii 1888 shirweynihii Constantinople wuxuu go'aamiyey in kanaalka Suweys uu u shaqayn doono sidii aag dhexdhexaad ah oo uu ilaalinayo Ingiriisku, oo markaas la wareegay gacan ku haynta gobollada ku xeeran oo dhan, oo ay ku jireen Masar iyo Suudaan. Ingiriisku wuxuu si caan ah u difaacay kanaalka markii ay weeraradu kaga yimaadeen boqortooyadii Cusmaaniyiinta sanadkii 1915 xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka. heshiiskii Anglo-Egypt ee 1936 wuxuu dib u xaqiijiyey gacan ku haynta Ingiriiska marinbiyoodka, kaas oo muhiim noqday intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, markii ay awoodaha Talyaaniga iyo Jarmalku isku dayeen inay qabsadaan, kastoo xilligaasi qaarkoodna lagaba mamnuucay marinbiyoodka kanaal Suweys. dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka 1951 Masar ayaa ka baxday heshiiskii Anglo-Egypt. kadib wadahadallo sannado qaatay kadib, Ingiriisku wuxuu ciidamadiisii kala baxay kanaal Suweys sanadkii 1956 si wax ku ool ah ugu wareejiyey xukunkaasi dowladda Masar iyadoo uu hogaaminayay madaxweyne Jamaal Cabdi Naasir.